كحنو بدا عص 24 تيفي gudoomiyaha golaha goortida Soomaaliland Sareeban Maxamuud Aadan oo saaka ka hadlay furitaanka kala fadhiga koobta toddobaadkan ee golahaasi ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka ka taagan gudoomiyaha ayaa sidoo kale si kooban uga hadlay khilaafka doorashooyinka Soomaaliland halka gudoomiyaha arrimaha siyaasadda kala ka hadlay dhibaatooyinka dhaxay iyo khilaafka dalka maanta ka jira aad bay wali difayeen kalfadhigii hore iyo kalfadhigan dhexdooda intii u dhaxaysay maanta bay ugu la difay wax weynoo maanta aanu idiin sheegno oo uur xumo iyo dagaal u taagan wax yaroo barigaas mooye ma haydo arrinta bariga kii soke ee ceelof weyn eera degan way dhammaysteen ilaahay mid waarta nabadda la xidhay ilaahay mid waartaa ka dhig lagala qaylinayo muddana waynu qabannay haddana waa la qaylinayaaba qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayaynu inagu bumbuurinay aan axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo doorashadu waa muddo loo qabtay muddadeedina way dhacaysaa waanaynu ka qayb gelin marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadalayo uu la hadalayo wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan waxaasaan anugu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karo oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ayna kala qayb galaan hadalkana yareeyaan doorashadana loo dhaqaaqo waa la qaban karaa haddii kale waynala jiitamiyo aynu sidaa ku hawlgalno inaguna allana hayna la qabto laakiin doorashadu waa muhiim dee diyaar baynu nahay wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr ومحمد ياسين بدأ 24 TV